faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay dagaal beeleed xoogan oo ka dhacay deegaanka Libicaano oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan qiyaastii 40 kilometir magaalada Dhuusamareeb. Goob joogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu labada maleeshiye beeleed ku dhexmaray deegaanka Libicaano ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalka dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa culus, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay soo wajahday cabsi xoogan. Ugu yaraan inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo muhiim ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira dhul, xoolo iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo horay u soo jiray. Maamulka Mudug ayaa weli wax war ah ka soo saarin dagaalka dib uga qarxay deegaanada ka tirsan maamulkaas ee u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega. Dhowr jeer oo horay deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan, welina wax xal waara ah lagama gaarin dagaaladaasi soo laabtay. Saaxiib aabaha kula hadlaya. Wiilkaygiiow, hee, iso tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle, haba u labayn Somali Sudanese. Anadi kugu daree waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega